بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku jirnaa maalmihii todobaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa uu ku booriyay xuska todobaadka xurriyadda oo ku beegan 26ka juun iyo 1ka luulyo waxa uu muwaadin kasta ka codsaday inuu weyneeyo xusana maalmahan calanka Soomaaliyeedna uu ku soo hoyeeyay iyo goobtiisa ganacsi waxaan ku jirnaa maalmihii todobaadkii xurriyadda aan ku xuseenno lixdan guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xurriyadeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudaha rag iyo dumar erhoole iyo caruur mucaarad iyo muxaafid waqooyi iyo koonfur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qayb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan lixdan jirsanay ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga inay ku soo bandhigaan ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna ayna muujiyaan inay tahay lixdan guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu weyn inay tahay waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldegan mid nabadeed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho